in inaga badbaadiyo waxaa kale aan isku baraarujinaynaa nadaafadu iyadoo marka hore shay asal ma ah innaga oo laga yaabo qof kasta oo muslim yahay maalintii shan jeer weysaysto oo asalkeeda koowaad ay tahay haddana inaanu sii labalaabno maadaama dhakhaatiirtu nagula taliyeen inaanu sii xoojino inagoo marka horeba asal ahaan islaamkeennu unoo tilmaamay annadaafatu shatru liimaan nadaafaduba iimaankeenna iyo rumaynteennaba inay qayb ka tahay oo qayb ay bar ka tahay inaan haddana insha allahu tacaala sii xoojino iyana waa lagama maarmaan ilaahay subxaanah wa tacaala afaadka dhacaya allah naga badbaadiyo ilaahay hayna gees mariyo ilaahay subxaanah wa tacaala muslimiinta intuu ku dhacay ilaahay ha ka dulqaado ilaahay subxaanah wa tacaala intuu halakeeyo ay ilaayana allah unaxariisto inta aanu soo gaarin beledka muslimiinta allah ha ka badbaadiyo ilaahay subxaanah wa tacaala waxaanu weydiisanaynaa inuu naga badbaadiyo oo waxaanu hadda ducaafaa iskaga taal daran oon awood badan ulahayn oo asbaabteeda haysanin ilaahay subxaanah wa tacaala haynaga ilaaliyo oo masaajidda ilaahay subxaanah wa tacaala haynagama xiro waxaan kale insha allahu tacaala ku soo gabagabayn lahaa kelmadeedan walaaluhu si aadaha uga taxadaraan iyaga ay habboonayd waajibna ay ahayd in la joojiyo laga bilaabo qaadka laftiisa oo aafada koobaad ayna haysato horena inoo haysatay dibna inayse haysan doonta ay tahay xukuumadda ay muhiim u ahayd inay joojiso tallaabada koobaad baqaadka waxaanu leenahay haddana qof walba naftiisa ha ka bilaabo qofku naftiisu xukuumad yahay qof walba naftiisa ayuu xukuumad yahay naftiisa qof walba ha ka bilaabo qoyskiisa ha ka bilaabo meelaha uu ku qayrayo ha kala durko war haddaanad hadaynahaynin walaalahaada muslimiinta ha ku halakaynin caruurtaada xanuunka ha u geynin qoyskaada ha u geynin dadka muslimiinta qayb ha ka noqon layntooda waxaana waa xarbi iyo dagaal weeye markaa inaanad ka noqonin qayb aakhirina aan laguu soo qabsanin qofaad ku halakaysay ood bartay oo dhaqaalihiisi aad ku burburisay naftiisi aad ku dishay maalkiisi aad ku dishay adigoo laga yaabo si toosa inaad u dilahaynin waxa xaqiiqa inaad u dilaysa si dadban markaa meelaha qashinka iyo qaadka iyo waxyaalaha lamidka ay yaalaan waxaan walaalaha ku baraarujinlayn inay iskaga yaaraadaan oo ay ka fogaadaan ilaahina subxaana wa tacaala waxaan weydiisannaa khaatimada inuu khayr nagu khatimo wa sali allahu wasalama calaa nabiyina muxamedi wa calaa alihi wasaxbihi ajmaciin alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam ilaahay baa mahadle tabaaraka wa tacaala rabbi wabanu mahad celinaynaa nicmada aad kal tirada badan ina siiyey walaalayaal waxaad dareensantihiin dhibaatada maanta taagan ilaahay subxaanah wa tacaala innaga dhibkaa badan inama haysto maanta laakiin waxaynu ilaahay weydiisanaynaa tabaaraka wa tacaala in cidda uu ku habsadayna ilaahay tabaaraka wa tacaala u fudaydiyo ciddii muslimiina ku dhimatana ilaahay subxaanah wa tacaala u naxariisto cidda uu ku dhacayo muslimiina ilaahay tabaaraka wa tacaala ka dulqaado dhammaanna ilaahay subxaanah wa tacaala inoo fudaydiyo marka ugu horreysa walaalayaal waxaynu muslimiinta ugu yeedhaynaa ilaahay subxaanah wa tacaala inay u toobad keenaan rabbigoodina isku dhiibaan ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu inoo keenay adduunyada uu ina faray ilaahay wuxuu inoo keenay hal ujeeddo oo keliya rabbigeen tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi wamaa khalaqtu aljinna walinsa ilaa liyacbuduun maa uriidu minhum min risqin wamaa uriidu an yadcimuun ina allaha huwa arasaaqu dulquwati almatiin jin iyo insi umaan abuurin buu rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala inay caabudaan mooy wax kale ujeeddada laynoo keenay inaan ilaawin ilaahay tabaaraka wa tacaala in badan baynu caasinaa wadaad iyo waranlaba isku daro ilaahay waynu u toobadkeenna dhammaanteen waa dardaaranka ugu horeysa inu sasiyeyno watuubuu ila allaahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun sidaasi ayuu rabbigeena nagula dardaarmay inaynu dhammaanteen rag iyo dumar ilaahay u toobadkeenno tabaaraka wa tacaala markaynu ilaahay u toobadkeenno ilaahayna subxaanah wa tacaala baryadeenna ayuu aqbalayaa ducadeenna ayuu aqbalayaa qiimeyn buu ilaahay tabaaraka wa tacaala u samaynayaa baryadaada ilaahay subxaanah wa tacaala markaad barido wuxuu ka aqbalayaa ducada wuxuu ka aqbalayaa waxaad weydiisato ilaahayna wuu inoo ballan qaaday udcuunii astajib lakum ilaahay subxaanah wa tacaala sidaasuu yidhi ibarya waan idin siinayaa buu rabbigeen yidhi tabaaraka wa tacaala dardaaranka labaadna wuxuu yahay inu siinaynaa walaalayaal ee ugu muhiimsani talada guddiga heer qaran ee loo saaray iyo wasaaradda caafimaadka iyo dadka khibradda u leh taladooda inaynu qaadanaan oo laga maarmaan aad iyo aad bay muhiim u tahay walaalayaal talada in la qaato
oo lagu dadaalo suuqeyn iyo waxa ka saaray amrayhiin dadkii waxa noqotay talada gabagabadeed waxa noqotay hal kala durko hal kala fogaado hal iyo intaas ku dulmeereysanaysa barakallahu fiikum talada la leesinayo aad hal lagu dadaalo yeyna soo dhagaadkaanin hal lagu dadaalo barakallahu fiikum qof weli waxa sanbaariyo inta aniga cid ku reer yahay ilaahay koodo lahayd qof weli uu sawist isxil qaada wanaagsan uu sawis ilaaliyo ilaahay baa wax ilaaliyo tabaaraka wa tacaala wixii ilaahay noo qoranay ina seegi maayo qul la yusibana ilaa maa kataba allahu lana ayagoo aaminsana ilaahay subxaana wa tacaala hadalkiisa qiimaha badan ee ilaahay yidhi waxaa ilaahay tabaaraka wa tacaala aanu ilaahay ridini lagu dhici maayaan muslimiintu jawaabteedii taasay noqotay wax kasta oo dhaca ilaahay baa kaari tabaaraka wa tacaala ha lagu dadaalo laakiin asbaabta iyo dadaalka in la sameeyo ha lagu dadaalo barakallahu fiikum ilaahaasi oo walaalayo nin badan ku dardaarmeen ayuu dardaarankeenu yahay dadkana waxaan ugu yeeraynaa mar labaad ugu celinaynaa ilaahay loo toobadkeena subxaana wa tacaala oo dadku salaada ha tukadaan oo farxalka iyo weysada isku daraan oo ilaahay dhammaantii aanu gacmaha hoos qabsano oo ilaahay inuu toobadkeenno bishii rabaan ay nagu soo dhowdaho barakada badnayd khayrka badnayd ilaahay subxaanahu watacaala waxaanu weydiisanaynaa masaajidada iyo guryaha ilaahay lagu caabudo in ilaahay noo barakeeyano ilaahay naga xayirin ilaahay intaa weydiisanaynaa ilaahay sida khayr ku jira ha ina waafajiyo asalaamu calaykum waraxmatullah.